Hadida Commissionka doorashooyinka qaranka ayaa si rasmi u soo gebagabeeyey qaadashada kaarka codbixinta munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. 16-kii January ee sannadkii hore ayaa la bilaabay diiwaangelinta kaarka codbixinta, iyadoona la soo gebagabeeyey horraantii bishan aynu ku jirnay sannadkani 2017. Munaasabadda xidhitaanka kaar qaybinta codbixiyeyaasha ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha Commissionka doorashooyinka, xubno sarsare oo ka socda asxaabta siyaasadda Soomaaliland, taliska sare ee ciidamada kala duwan ee dalka, xubno ka mid ah hay-adaha caalamiga ee ku sugan dalka Soomaalida, sidoo kale xubno matalaya ururada bulshada iyo ururada haweenka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah Commissionka doorashooyinka iyo guddida anshaxa ee Commissionka. Ma aha xabad baan la dagaalami maayo, ma aha micnaheedu nabaddu waxa weeye waa cadaaladda. Qofku hadduu cadaaladdiisa helo uu ogaado in qofka ka gardaran cadaaladda la horkeenayo oo aanu ka baxsanaynin waxba samayn maayo. Guudahaanba halkan maanta u fadhinaa marka maxay Commissionku soo wadaa? Commissionku waxay soo wadaan oo imika nasugaya horta waa liiskii sidaa idin sheegay inaan soo gudbino. Hadaba isweydiin leh aan maalmahan dambe aynu tahay inaan adkayno war waxyaalo badan baa hareereynayna ka dhacay xogteenna iyo doorashada lagu gelaya sidee bay noqon kartaa mid loogu kalsoonaan karo dhowrsanaanteeda in wax layska weydiiya waa mid meesha runtii ku jirta. Xubnaha saddexda xisbi qaran ee u cid wadan iyo kulmaya ka hadlay xubno matalaya ururada bulshada, ururada caalamiga iyo sidoo kale golaha wakiilada hadda reer Soomaaliland dalkayo dadkaba inaynu aad iyo aad uga wada shaqeyno ayaan aad iyo aad u jeclahay. Markaa sidaa leedahay labada xisbi ee walaalahaya waxaan leedahay aynu sharciga ilaashanno, waxaan leedahay si nabadgelya leh aynu ku food garayno, waxaan leedahay ninka ilaahay waxaa layidhi gari laba ninka mada qusilsiya nin uu bay ka qusilin doontahay aynu u hambalyayno oo iyo inaan dalka iyo dadka ka ciideyni. Waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyey maamulka doorashooyinka, annagoo kaa raacayna inaanu si buuxda ula shaqeyno Commissionka doorashooyinka iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha doorashada, ay ka mid yihiin gundiga anshaxa, ay ka mid yihiin bulshada rayidka. Munaasabadan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaaldegno inaynu ku guulaysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaararka codbixiyeyaasha waa guul qaran oo qarankana soo hoyatay. Waxaan ku hambalyeynaynaa ciddii suurtagelisay hawshaasi inay noo qabsoonto. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Commissionka doorashooyinka Mudane Cabdiqaadir Imaan Warsame. Waxay ahayd waynu soo ognahay inaynu waxay digniino bixinay inaynu bixinay ganaaxyo, waad ku mahadsantiin ganaaxyadii aad bixiseen. Waxaan maanta ay noqonaysaa ganaaxyadii hore aan idiin ganaaxnay inay ka koraynayso oo wax ka badan oo culaysa, waana ina maqlayaan ciidankii qaranku way fadhiyaan. Loo dulqaadan maayo xisbi jabiya waxaynu kala seexanno. Haddii kale imakaba saddexdii xisbi waad joogtaane waxaad tidhaahdaan ma seexayno annagu xeerka anshaxa ee lagu gelaya doorashada, marka waynu ka tashan doonaa. Mubaarig Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.